xoolo dhaqatada degmada Mandheere gaar ahaan deegaanka Abdal ayaa xukuumadda Soomaaliland gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha ugu baaqay in ay wax ka qabato dhulkii xoolo daaqeenka ahaa ee dadka reer miyiga ah ee xooluhu u daaqi jireen oo ay sheegeen in ay rabaan niman ganacsato ah in ay dhulkaasi ka dhigtaan beero ganacsi oo ay gaar u leeyihiin Odayaashan iyo waxgaradkan oo hadalka u kala dambeeyay waxay xukuumadda Soomaaliland u soo jeediyeen in hadii aan arintaasii wax laga qaban xaalada nabadgelyo darro dhici karto dadka deegaankaasina isku dhac dhexmari karo waa sidii odayaashan hadalka u dhigeen waxaan ka hadlaynaa hadaanu nahay dadka shicibka xoolo dhaqatada waxaanu ka hadlaynaa nidaamka beeraha ayaanu ka hadlaynaa hadaanu nahay dadka xoolo dhaqatada shicibka ee degmada Abdal ayaanu ka hadlaynaa maanta waxaanu diidanaya waxaanu yeelayno dooxa imika la ilaahdo xid la ilaahdo halka uu buurta ka galo iyo halka banaanka ka galo wax daanka ka xiga iyo wax daanka ka xiga xoogga ka xiga midna beer kama ogolin waxaan dooxa gudihiisa ahayn beer kama ogolin wala dhimanayo qof walba xadal baa lageynaya saddex dhudhuno ku leey maanta waxaan leeyahay degmada Abdal hadaanu nahay ilmaada reer dhibaato badan baan haysta DBP walba loo barbara qaylinaysa tan baa ka daran weerarka lagu dhacay imiku waa xoogagii xoolaha loo diido boqontii baa la leeyahay hal beer tan nimanka beerayaana waa nima weerar ku yimaay u badan dilkaygay doonayaan nin walba shan jeer bal calaamadii dhulkii xoolo daaqeenka aan ugu talagalay ee ilaahayna ugu talagalayna aanu isniyaha bal u yara daay horta dhulkii weeyo dhulka imi kala bilaabay waxaan bilaabay maamulahan halka ka dooranay uu ka qayb ka mid ah maanta dhibta nagu culusayn haysataa ilmaada reer xooli meel hal marna ma hayno dad baan kala hor joognaa hadii aanu nahay degmada dadkii joogay ee u dhashay ee aqoonsi ahaa hadii aanu nahay waxaanu dhex waanu kala hor joognaade waa laba ciidamo ay soo fadhiya waxaan leenahay si degdeg ah loo soo gaaro yaa xukuumadda Soomaaliland Axmed Maxamed Siiraayo si degdeg ah loo soo gaadho arrinka waxa laga qabto haddii laga qaban waayo ay bari dhaafto wax ka xun baa iman doonaa dheer malaadee Soomaaliland markay wax dhacaan bay meesha dil yimaada bay day soo yacdaay yahay dooxa xid ee la xidhay ee waqtigiisii hore xidhnaa imika loo soo kaba qaatay xoogagii bannaanaa ee suryooyinka ee xoolaha lagu xireynayay ama se lagu daajinayay ama la marinayay haddaa lagu soo baxay dagaal xun baa ka taagan dadkii meel uu istaagan lama hayo meel xoolo ku noolaan lama hayo meel uu jooga lama hayo waxaan u sheegaynaa cidda ay qusaysaba inay wax ka qabato haddii kale annana dawaan ku dagaalamayo nimba geed buu qodan doona kolkaasaa dabadna la isku dili doonaa marka waxaan u sheegaynaa dowladda iyo cidda ay qusaysa hay'adda ay qusaysaba inay ka qabtaan wax ma ogolin mana dhacayso haddii aan waxba la isku qaban dil fool xun baa ka taagan waxaanu amniga iyo cidii qusaysaba u sheegnaa in arrinka la soo gaaro si degdeg ah wax loo qabto xoolo dhaqatada ay ka cabanayaan ay maanta halkan isku soo baxeen waa wax jira oo dil loog yahay waxa jira dhulkan beer horaal kala qorsheeyay markii beer iyo dhulboob ay ku bilaabmay waxay beelahani cuqaal lahaayeen iyo deegaanka dhulkani iyo waxay oday lahaayeen waxa jirtay laga soo bilaabay 49kii la yiri waa xoolo daaqeen rag baa beero waaweyn ku lahaayo dee cambuuga laga gurayo waa laga masaxay waana qaateen dee waxa la sheegayaa waxa jiraba baabuur qalabkii beelaha iyo qoriyo inta lagu soo qaatay dee halkan taagtaagan bo waxbaanu leenayna waxbaanu beerinaay waxna beeray bo dee xoo ku beerayba taasina dee waxay keenaysaa in dadku dees ku dhacaan waxaanu taaganahay haddii ay dadka matala ee haddii la halka dhex xildhibaanada iyo dadka ay dadka awood dhulka ku beeranayaan ee waxaanu taaganahay inaanu anaguna ku dhaqaaqay la iskula dilayo marka in wax laga qabto dadka ka mas-uulkiina weeyinkii ugu dambeeyayba waxa soo ifbaxayay muranada dhul ee ka taagan degmada Mandheere gaar ahaan tuulada Abdal ee ku sahabsan dhulka xoolo daaqeenka ah ee aad arkayso in cagafyo la geliyay deegaanada qaarkood oo la banaynayo si xayndaab beer ah halkaasi loogu xiro mubaarak nirig telefishinka caalamiga Star TV degmada Abdal